cabsiyada degdega oo ay saakay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaana looga hadlay guud ahaan Puntland go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha iskaashiga dowlad goboleedyada Kismaayo iyo qodobo kale madaxweynaha Puntland ayaa uga warbixiyay golaha xukuumadda dowladda Puntland shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Kismaayo waxauna sheegay inuu ahaa shir micno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed loogana wada hadlay maslaxadda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka gaar ahaanna arrimaha federaalismka golaha wasiirada ayaa si buuxda u taageeray dhammaan go'aamadii ka soo baxay golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya Kismaayo lagu gaaray 8-9-2018 waxaana shaqaalaha dowladda Puntland laga mannoocay inay u safraan magaalada Muqdisho isla markaana waxaa la hakiyay dhammaan wada shaqayntii ka dhaxaysay hay'adaha dowladda federaalka iyo Puntland wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa warbixin ka siisay habsocodka mashaariicda dhismayaasha wadooyinka Puntland gaar ahaanna wadada Gaalkacyo iyo Garoowe isla markaana sheegtay inay ku dhammaan doonto wadadaasi muddadii loo qorsheeyay dowladda ayaa shacabka Puntland u sheegtay in mashruucaasi si baaxad leh u socdo dowladduna ay xil weyn iska saarayso dabagalkiisa iyo hirgelinta mashruucan lana bilaabayo wejigiisa koowaad ee daamurta saaridda wadada Buurtinle iyo Xarfo waa sida ay sheegtay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garoowe